asxaabta assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatu meel kasta oo aad dunida ka joogtaan bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyay ee kamaldaari waqtiga kan bar soo qaada doonaa idinkuna asxaabtay noo imaamado subscribe ka noo saaro ku channelka xuswaal kugu jiray share ta iyo like tan isku dirkan saacad kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaara soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya ascunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2023 ay furmeen jaamacadaha turkiga iyo qubrus si aad u hesho qiimo is gaaraysa 7500 soo xarayso websaiteka www.ascunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda ascunicom xarunta jaamacadaha qaaska ee turkiga iyo qubrus waa lacag la'aan ascunicom waa caawiyaha ardayga warwane islaam iyo asxaabta ay bal ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay waqtiga kanu jira ayaan wax ka siinayo iyadoo warka ugu weyn ee ciyaaruhu ka mid yahay kooxda Manchester United oo wali kaliibsiga ciyaartooga ugu laabanaysa ciyaartooy kale sida uu xaqiijiyay maanta ninka la yiraahdo Ten Hag balse Erik Ten Hag ayaa sidoo kale xitaa wuxuu diiday baa leeyahay in kooxda ay ka baxaan laacibiinta kale ah Anthony Martial iyo Donny van de Beek wuxuu arkay labada ciyaartooyba inay muhiim yihiin gaar ahaan Anthony Martial oo tan iyo markii midka yare qabowga ah uu ka soo laabtay Spain ama hadu ku jiray wuxuu muujinayaa inuu qatar badan yahay laakiin isagu dhaawac Allah waa isbitaalay laakiin isagu waa fiican yahay ya waxa uu tababaru aad loo dhacay baa leeyahay ninka kan bandhigiisa fiican intuu yani ku jiray ciyaaraha isdiyaarinta waxana ninkan uu shabaq wada gaaray dhammaan ciyaarihii saddexda ciyaarood ee Man United ay ciyaartay kulamadii sabtinimada ee redevelopment ay afar ku dhufatay Liverpool ay saddex ku dhufatay Melbourne Victory يعني أفر يكون في ليفربول أفر كلا يكون في فيكتوري أي سدح يكون في تين كحد يكون بدأ عقتها كريستال بالاس استيلا سبتدو عيار يانو يا مارشال ما دام نيكا جوان جو جولش يسوف فردين يا وهم مقدان إنسانة كانوا وركسوا صعدوا أو جول بدن قالين كانوا مقدان يايو توبرو نيكا إنه سي جو دنيا بالله يب ما هنو كلا عبتي سلم إذا فان دام بيك أيو أركيا إنه كصابيح كرا فان دام بيك وكويا خاني كحد أيكس مركا واحد ورك ولا يهين تناك أي سرستاجي لا بدو بين الإيبيو دوني فان دام بيك إيو أنتوني مارشال ميدا كلا توبرها ومان تهلاي أي موجي إنه إنتان كذب كريستيانو سوكرين مالها واق قوس تيبان مالين يا تناك يا تناك ومدح أتكلم مكتاي فرانك دي جون ساس ومدح أتكيد ومدح عليه جاي وكل دي جون لين ربا وكل haddii di jonkaysan ku madax adeegayo war ma ku biiraya manchester wuxuu yiri aniga ka madaxda gurwiilka waan ku raba waan ku raba waan ku raba wurmina hadda ronaldo maadaama uu kilkiis ku dayno ninka kooxda ka saaro ma ogtahay george mendes in ingiliraado maynadu mowqifkeedu wuxuu yahay in cristiano kooxdu si joogsi sankan laakiin mendesna mowqifkiisu wuxuu yahay ronaldo inuu xagaanu saaro ama ha noqoto koox premier league ama ha noqoto koox germany ama ha noqoto koox spain ronaldo inuu sanadkan soo saaro ayuu doonayaayo oo uu koox cusub u geeyay uu doonayaa ninka liraado Jorge Mendes imiku laakiin maanta tababaraha Manchester ayaa qiray inuu mataqaana ka yani u dhaw yahay inuu ka qoysto Cristiano Ronaldo mar uu yiri mar wax laga weydiiyay maxaa Cristiano Ronaldo uu sheegay inaan Ronaldo imiku sii karin oo ciyaartoog uu haysto uu isticmaali doono maadaama Premier League in la baasay ka harsan tahay Manchester ay ciyaartoogkeed ugu horeeya muddo laba isbuuc Premier League ayaa walaba isbuuc ka harsan yahay ka warne walaal sanadkan ciyaaraba daawan doontaan Soomaalidu waxay dhigi jirtay wax la tiri ta gaaban horyaalkan dhahaynay dhowr iyo ka tobanood baa ka dhiman laba isbuuc baa ka harsan Manchesterna laba isbuuc kadib waxay la ciyaarantay ciyaartii ugu horeeyay Premier League kooxda kubadda cagta Brighton marka tababaruhu wuxuu sheegay inaanu sii suu kareyn Cristiano Ronaldo oo ciyaartoog iminku haysto uu yaani ku sii diyaar garoobayo marka khusbu umuqda inuu gaaray ninka lagu magacaabo Ten Hag walow ku adkaysan Ronaldo inuu celinayo balse si la mid ah ayuu Jorge Mendes ninka la yiraahdo oo wakiilkiisa ah isna wuxuu wacad ku maraya in Ronaldo solution u keeni doono xal maalmaha soo aadan haday ahaan lahayd Spain haday ahaan lahayd Ingiriiska haday ahaan lahayd Germany marka waa kaayo xaaladaha kooxda Manchester waliba ninka la yiraahdo Ten Hag ayaa sidoo kale Manchester u sheegay hadii ay seasonkan doonayaan ya in ay mataqaanaha wax koob ku guuleystaan oo ay seasonkan tartan weyn galaan waxaan u baahanahay inuu ciyaartoy soo qeyn leega sii keenay wali waa ninka loo keenay dambeedkii bidhayd Christian Eriksen loo keenay sidoo kale la wareegay ninkii difaac ahaa wuxuu leeyahay wali waxaan u baahanahay ciyaartoy kale Ten Hag sidaa uu sheegay waxaan u baahanahay weeriyahan intan uu kaliibsi ugu ciyaartoy xirmin buu leeyahay ninka dhajiyaabiga ayaa sugaya in Manchester lagu soo daro hal ciyaaryahan oo weeriyahan ah walow mustaqbalka Ronaldo aan la ogeyn inuu joogay inuu baxayo laakiin si walbaba haduu joogan waa ka haduu Ronaldo baxo waa kaayo Ten Hag wuxuu diyaarsanayaa in hal sax weyn oo weeriyahan kooxda lagu soo daro waxaana ninkan uu suuqa ku sii jiri doonaa ilaa iyo kooda bisha September markaas uu kaliibsi ku ciyaartay ugu xirmay marka Ten Hag wuxuu taagan yahay waa inaan weeriyahan kale soo wareegnaa weer ah ninka weer weyn la soo wareegnaa hadaanu doonayno inuu sanadkan inaanu challenge galno waxaana aad loo fahansan yahay in ninka aad ku doono yahay ninka lagu magacaabo Anthony oo ay soo wada joogeen kooxda Ajax saacadii ugu dambeeyna warka Anthony ku cusuban arkay waxa ka mid ah amaan arkay wuxuu sheegay in Anthony
wakiiladiisa ay iminkuba joogaan magaalada Manchester si ula xajoodaan kooxda kubadda cagta Red Devils. Ninkan Brazilianka ayaa yiri hadda ka hor markuu tinag baxay, "Macalin goorta ii baahato waan ku imaanayaa." Jabaartu Manchester waxay yiraahdeen wariyaha, "Warkaal ninka hadduu ku baahan yahay, hadda ka hor waxaad tiri haddaad ii baahato waan ku imaanayaa." Warkaal hadda uu mawbay leeyahay uu xoojiyay kooxda. Wargeyska The Times ayaa soo wariyay in wakiiladiisu ninkan iminku ay joogaan England si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta Red Devils ay ka shaqeynayaan. Marka Tenag wuxuu codsanayaa wali ciyaaryahan weerar kooxda lagu soo daro, Cristiano mustaqbalkiisa ma hubiyo, waxaana uu sheegay inuu ciyaartu haysto si yaani si ciyaarsiisan doono oo ku sii tashanayo. Laakiin Ronaldo wuxuu sheegay tababar inuu qoyska taagan yahay oo aanu soo socon. Marka xaaladaha Red Devils bay kuwa ka ahaayeen oo mid kale, iyadoo Real Madrid iyo Barca ay ciyaari doonaan maalinta aroor hore subaxa Axad, ayaa waxa uu Rafinha imku beeniyay war sheegayay in isagu yiri Real Madrid waynu ka fiicanahayo Barcelona hadda season kan buuri micna Barca ayaa ka fiican buuri Madrid maan lewid. Hadalkaas ayuu beeniyay, waxaanu bugi Instagram ku soo qoray qoraalkaas, qoraal uu ku beeninayo uu ku leeyahay anuu saaka ma dhigin warkee ee dad baa qalocjiyay, inuu waxaan kala jeedib uu leeyahay kulanka Barca ila ciyaaris Real Madrid wali waa kan ugu fiican booyaan mooyaane ee ma dhihin buu leeyahay Barca ba ka fiican Real Madrid. Wuxuu yiri war anigu dhiiqa lagu hayi gelina, inkastoo yacni si cad ay Barca Madrid u dagaalamaan, laakiin haddana ciyaartu wuxuu meesha ka saaray in uu macnaha Madrid hadaladaas xun ku bahdilay oo uu leeyahay war inaga ka fiican Madrid anigu ma dhihin buu leeyahay waxaan kala jeedi buu leeyahay. Yaa kulanka Madrid iyo Barca ay ciyaaraan runtii waa kan ugu fiican ayaan kala jeedi buu leeyahay, maahan in aan leeyahay Barcelona baa ka fiican Real Madrid. Mid kale, Roberto Lewandowski ayaa isu diyaarinaya ciyaartiisa ugu horeeya ee kooxda kubadda cagta Barcelona, oo miyuu Lewandowski ciyaaraya ciyaarta? Haa, waa la xaqiijiyay, waxaana habeenka Las Vegas ka dhici doonta ciyaar xiisa badan oo weyn oo ay ciyaarayaan Barca iyo Real Madrid. Barcelona ayaa 6-0 ku garaacday kooxda Inter Miami bila Roberto Lewandowski. Hadda isaga oo ciyaarayaba leeyahay ciyaartan runtii oo liiska ciyaaray buu ku jiraa baa lay shaafi uu adeegsan doonaa ugu dambeyntii, maadaama ninkan tababar buu qaadanayay. Ninka kan ayaa ka hor imaan doona Madrid, waana markii labaad oo Barca iyo Real Madrid isku arkayaan gudaha Mareykanka hore taariikhda, halka hal mar bay hore halka ugu ciyaareen ciyaar saaxiibtinimo. Sidoo kale Rafinha, Andres Christensen, Franka Kaysa ayaa la filayaa in ciyaartan inuu qayb sidoo kale ay ka noqon doonaan maan lewidnay ciyaareen. Marka Xavi Hernandez waxaa la filayaa isagu xataa problemkii fiisaha ka haysta uu ka soo baxay, ugu dambeyntii wuu yimaaday oo uu joogaa baa leeyahay runtii yacni tababaraha Barcelona buu kulanka noqonayaa Yamal Lewid, walaalkii ayaa tababaraha kooxda sii ahaa. Haddaba Real Madrid qudheedu ready buu tahay in nimankan ay wajahaan. Markii ugu dambeysay Real Madrid iyo Barca ciyaaraan oo ay ciyaaraan La Liga waa markii Blaugrana ay 4-0 ku xaaqday Real Madrid, waana kulankii Xavi ka yaabsada kuwa kaca, iminku mar kale bay Xavi iyo Real Madrid is arkayaan, ogowna kulankii ugu dambeeyay ee saaxiibtinimo ee sidaan oo kale Mareykanka ugu soo ciyaaraan hal jeer bay hor u dhacday, markan waa markii labaad. Markaasna still Barcelona baa ku adkaatay 3-2. Marka kolay Roberto uu ciyaaraya baa leeyahay, xataa waxaa la sheegayaa in lambarka 9 isaga farta laga saari doono oo Memphis Depay laga qaadi doono lambarka, xitaa Xavi wuxuu rabaa baa leeyahay Depay iyo De Jong inuu kooxda ka saaro. Marka mar walba Roberto Lewandowski haddaan xitaa kulankan la siin lambarkan, still Barca wuxuu isku dayaysaa in kan kooxda ka saaran Robertana la siiyo lambarka 9, oo wax lagula soo heshiiyey ninka kaayo in lambarka isagu la siin doono. Mida kale, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ugu dambeyntii qirtay oo taageerayaasha kooxda Barca u sheegay Las Vegas jooga Mareykanka in Julius Kunde uu jirsi ku biirayo oo uu kaamnu imaanin. Waxaa la sheegayaa Blue in wali ay ugu dhowdahay Barcelona heshiiska ninka kan oo Chelsea ay ku dhowdahay in 5 milyan ay ku wareegsadaan ciyaartoyga kan ee lagu magacaabo Julius Kunde, oo saacadii ugu dambeeyay tobanka Seville ka baxay haddana dib ugu soo laabtay. Markuu ka baxay waxa la sidahay waxa uu dhameystiray ku biirisay kooxda Chelsea, laakiin waxa shaki badan haddana abuuray ku soo laabashadiisa tobanka oo ciyaartoyga uu diiday isagoon heshiiskiisa la dhameeyin uu kooxda ka dhexbo, haddana kooxda ku soo laabtay. Laakiin wali waxay war ku leeyihiin ninkan Chelsea ayaa si weyn ugu dhow. Madaxweynaha Barcelona ayaana qiray in ciyaartoygu jirsi ku biirayo. Mar waxaa laga weydiiyey oo taageerayaal kooxda Barcelona oo Mareykanka jooga ay weydiiyeen war miyuu Kunde nagu biiraya xaggeena ku soo biiraya isagana, markaa wiri maya, isagu wuxuu u sixaya kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka Julius Barcelona guuldarab ay qaadatay oo madaxweynuhu Barca wuxuu qiray in ay yan ciyaartoygu ugu qaadinayno dhanka uu mari doono. Warka doona wax suuqa dhaca, still Barca wuxuu isku dayaysaa Chelsea-na aad bay ugu dhowday ciyaartoyga, laakiin madaxweynuhu Barca hadalkiisa wuxuu qiray in ciyaartu waxa gaajirsi mari doono. Mida kale, Barcelona maanta waxaa la sheegay in haddana ay xuquuqdooda telefishinka 5,100 haddana mar kale iibiyeen, yah taas oo Barca ka caawin doonta in ay mataqaana awoodi doonaan inay register gareeyaan ciyaartooga sida Kaysa, Christensen, Rafinha iyo Roberto Lewandowski oo ragga iminka suuq kala wareegeen.
برشلون بريان وحكم بفكان ايان حقوق دو دي وحي دقاليكي اللاين تلفشين دو هادا سيب سنين حقان وح دقاليكا قمتشين هالكايو كوح دي بيبين باللوديسي مركا ان ماانتا برشلون هادانا مركا له حقوق دو دي شيء توان بقولي اي بيان وحي كان لغان تحاي بالا ليها ان برشلون اي سعيه دي دي اي حلو هلي دونتو برشلون حد بيجري ان عيارتوغا اي ديوان كشتو والله برشيدو حالات دقالة داري حوق بدن كوچرتا حدنا ويزجع بورينا يعان لفد باليقان مرنا مشيدان بان مغلي جريو برشلون واني من واوين واقالة واوين واكا ويزبحنا يعان ميدا كالانا اوغو لكن هاد دواركو اعدن تشلسي مادام مدحونو برشو قري ان يعني عيارتوغو لغسيتو وحقا تشلسي ماري دونو ايا هاد دواركال اوين ان اركا يوكو اعدن arimaha ciyaartooga lagu magacaabo Julius Kunde waxa la sheegay Chelsea inay u dirtay warqadaha heshiisida Sevilla si ay Kunde ugu siixaan inta lagu guda jiray heshiis caawa warqadaha waa la dirtay Chelsea waxay dirtay balse warqadii heshiisinta oo ciyaartoogu sii xil lahaa waxa la dirtay Sevilla warqadaha waa soo dirnay inanka madax hadash kale wana heshiiska nooga siixdan bay yiraahdeen marka caawa la filay heshiis qalinka shan sano ku duuga la filaya still Chelsea waxay sugeysaa inay Sevilla akhbash ugu dambeyntii codsigooda Barcelona isku dayay ay wadeba yani Barcelon ay ka baqayaan isku dayo cusub inay ka yimaada marka Chelsea waxay rawil rajeynayaan inuu ciyaartoo qaadan doonaan mid kale ugu miisan inuu ciyaaraha waxa kamida oo ugu miisan kamal daariga ninkii halan ahaa ayaa sheegaya inaanu wax pressure dareemin maadaama isagu half kamida lacagti Grealish lagu soo gatay maanta in lacag badan lagu soo gato waxay keenaysaa in hadhow yaani aad hawaawdo oo aad si fiican u ciyaari weeyso yaani lacagaha badan lagu soo gaad darteed ba pressure ku saaraya laakiin ciyaartoga halan wuxuu sheegay in Grealish oo 100 milyan uu isugu ka daran yahay wuxuu anigu Grealish lacagtiis in ka yar balay ugu soo gaatay u leeyahay Grealish shaafkiisa la lagu soo gaad yaani 100 milyan balay ugu soo gaatay u leeyahay hadaba Grealish ayaa ka sheekay isagii halan wuxuu dhaxmaray markaan sheekaysan masuul kari u leeyahay ciyaartoga inaan iska garab ciyaarno wuxuuna igu yiri u leeyahay ya wariya Grealish show anigu half kamid lacagtaadu baa leegu soo iibsaday pressure badan ma dareemayo cunu u leeyahay saabu ilaa ma wuxuu yiri ninka raado Grealish maanta in lacag badan lagu gata pressure bay ku saareysa laakiin halan wuxuu igu la jeesjeesay u leeyahay adiga leeyahay 100 milyan low aniga kota level jooga wari pressure badan ima saarno jibaalkii waan falan karaya waa sida halan Guardiola wuxuu ka sugaya inada fardhiiso sidii kolob loo qanciyay inuu qancisa la doonayo kolob hadda uu shaafiyay Nunes waa ninkii intu soo galay 17 daqiiqadeed 4 gol ku dhaliyay marka wuxuu leeyahay Pep Guardiola isagana wariyaha halanow maraday cili ninkii kala baxay wiilkiisa maradu ciliye wararka doona ciyaarta Manchester hadii uu Master Halan shabaq u gaari doono xilli ciyaartoga City ay u sameeyaan xaflad dhalasho ah laacibka kan Halan oo noqday 22 sano jir ma og ma qiyaasi kartaa wiilka inuu durba 10 iyo 26 meelaha ciyaaraha bilaabay yah inuu hadda leeyahay dhowr ilo 100 gool wax ku dhaw still hadda 22 sano jir noqonaya Halan in caadi maaha waxaan ciyaartoga Manchester u sameeyeen xaflad weyn oo ciyaartoga isku dhex galeen oo Halan qudhiisu waxa daandaansaday iniga raado Grealish wuxuu wariyay hadal dhalashada bay tahayo marka uu Halan intuu istaago wuxuu aad madin ku mahadcelinaya saaxiibyal sida fiican ee soo dhaweeyseen waxaan rajaynayaa maalin maalinta ka dambeysa yaa inaan halkan ku wada riyaaqno buu yiri ciyaartoga kaayo ciyaartiisa Bayern Munich iminka sugaya mid kale Romelu Lukaku ayaa isagana waxa uu doonayaa inuu isticmaalo dhayd lamida yaani tab unted lamida sidii hadda ka hor markuu isagu caluuka ingiriiska tu ka yimaaday maynad ka yimaaday uu isku caatay birgis Inter Milan iminku wuxuu ku soo laabtay balay Inter Milan isagoo kaga yimaaday 100 kilo kooxda Chelsea waxa uu doonayaa balay markuu hadda ka hor Manchester United ka imaanay hadda sidan buu aha kadibna wuxuu heeyay waliba leeyahay nimanka dietitianka ugu fiican buu helay markaas oo ninkan lean laga dhigay isagoo dhano nin xawaare badan ku ordi kara laga dhigay hadana waxa leeyahay maadaama jirsi ka soo laabtay ninkii 100 iyo dhowr kilo ayaa yimaaday oo raran oo cidan sidii jawaankii buuxo kale buu u cidan yahay marka inta hadda waxay Soomaaliyeen u leeyahay tabti bari hore ay isticmaashay oo ahayd in ninkan ay caateen karaan in yar si uu u dhawaareeyo waxyaabaha uu cunahay hadda dhaydka Lukaku waxa kamid uu isticmaalo bahasha Italian gonojiga iyo saladka iyo chickenka iyo fishka iyo shirkati pasta waa mid yar madow rice ka iyo waa ka waxyaabahan wuxuu san cuni doonin isaga alcohol uma dhawaan doono sokorta uma dhawaan doono waxyaabaha la shiil uma dhawaan doono baradhadu uma dhawaan doono waxyaabaha jirka lagu yaraay waa kuwa kor hadda isagu isticmaalay kuwana waxyaabaha jirka waali kara marka waa kaayo Lukaku isagoo 100 kilo la soo laatay Inter waxay yiraahdeen warsan lagu ma qaada kare waan ku caateenina xilli Arsenal loo baniga baa leeyahay Janis ay ku heli kartay Thomas Lemar laakiin iska diideen ciyaartooga kan
إني خاطان مركا هذا كوحة كلا بدون دوني باللي حلي وينال دون الشيء إن بي شيء سو كلا تجيان إن كان أمه بالغ فس دون اللي روما أي دوني سب اللي يقولوا لبرسم من سو بنيجن طلا بس أنا كهرن بيحكوا بيجان تاي عاو كلا مركي ليفربول يكون جول يستي هريال كي يجوا هري بريم ليجا صدق سنة كذب ومركان دي جرني عن لا عورتي هي لا بس أنا كهر عن لا عورتيو ليفربول أي هريال كوب جول يستي صدق سنة أي سك هرديان أي سك هورينيان يا مانشسترنا مقال كقصي سي مركا ويسو أفجر سدون كاسانو الله إلهي أمرك سيسا كوحا نسيب كلها إن سيسا ذالي ليفربول هو ريالك قادي دونتو سومالي بدن بأي تيرول محمد قادر وما ليفربول أو لباتن إساقال سنو هرتا ذا يا يعني هو ريالكو قولي سماد وحا سكول نهيسا سنة كو ريالك قادي هابان سدون سنة كدوي أفجر يعني وذلك كرتان لبسنا كور يوتيوب ودات قشان ودات كيسا مقالدا كلها يهي إيغا قيدكو قاديا وين إيغا باترونتيو إيغا باقادي وي أدك تهي نمن صدون سنة جيفي إنا تريد هريال وي قادي كران مرضا كاقنع اسموك تهي مركا أنو مرضا واعشتا واس إلاليا وحيابا أن إسده هيو أروحا مرضا كاقنع دون تسكيلالي وان إسكفيريا كوحا سيادة شودو مركا وان كون نصيب لها إنا نمن كهباران هريال كا سنة كاللقل بيو ويسدون سنة أفجران marka waan sugnaa hadii manchester united soo afjari doonaan in kaarta haysata hadii marku xal suudiniya hadii liverpool soddon sanay horyaal sugeysay man united imisa ku qaadan doonta dad badan ba ka cabsanaaya man united in kaarta ay ku dhacdo horyaal laanta ilaa hadda man united marku guuleysan wax horyaal tan ferguson kadib 2012 iyo 2013 wax horyaal kumaan guuleysan halka arsenal sidoo kale in wax horyaal ku guuleysan tan ilaa 2014 labadaas kooxood waxa leeyahay mi in kaarta ku gaari doonta sidii liverpool soddon sano kale mise ka horbay horyaalka qaadi doonaan صاحبي العياري وانا جيتها نمت قليو.